ninkan aada sawirkiisa u jeedaan waxaa lagu magacaabaa cumar xasan waxa uu ka mid ahaa ciidamada waxa uu la goostay labo qoray waxaana u u baxsaday al-shabaab haddaba kidib weerarkii magaalada ceeldheer ee gobolka galgaduud waxaa soo baxayo warbixinno dheeraada oo ku saabsan in al-shabaab ay xubno ugu dhex jireen ciidamada deegaanka haddaba ninkaasi xaggee buu aaday muxuu ku ogaa weerarkii ceeldheer warbixintan ayaan rabaa inaan kugula wadaago soo dhawaada saaxiibayaal idinkuna leegnoo saaro uo sii sheergareeya aragtidiina nala wadaaga sida aan hordhaca warbixinta idinkugu sheegay ninkan sawirkiisa aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa cumar xasan cumar waxa uu ka mid ahaa ciidamada ku sugan magaalada ceeldheer ee gobolka galgaduud wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee go-aansaday ama sheegay inay la dagaalamayaan al-shabaab hubkana qaatay wuxuu saaxiib la ahaa saraakiisha ciidamada ay halkaasi ku sugaan wuxuu la shaqeynayay ciidamada sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa kuwa firfircoon ee ciidamada dib u xareynta deegaanka wuxuu ku sugnaa muddo bilooyina magaalada ceelnaer ee gobolka galgaduud isagoo oo la shaqeynayay ciidamada laakiin waxa uu hadda la baxsaday laba qoray oo ak forty sevena risaastoodii iyo qoray kale oo ah kuwa culus ninkan waxa uu goostay xilli habiina waxaana la sheegay inuu u baxsaday dhanka deegaanka coosweyne oo gobolka galgaduud ka tirsan hoos tagana magaalada ceeldheer ee gobolkaasi wararku waxay tilmaamayaan in ay jiraan xoga hordhaca oo sheegaya in ninkan markii horeba al-shabaab ay kusoo dhex darsadeen ciidamada deegaanka qorshihiisuna ahaa inuu keeno warbixin dhameystiran oo ku saabsan tirada ciidamada kusugan ceeldheer xeryaha ciidamada meelaha ugu sahlan ee laga heli karo iyo sidoo kale sida ugu fudud ee loo weerari karo weerarkii ceeldheere marka uu dhacay kadib waxaa jira shaki laga qabay inay jiraan xubno deegaanka ah oo la shaqeynaya maleeshiyada argagixisada ee al-shabaab kana qeyb qaatay ama fududeeyey weerarkaasi laakiin ninkaasi hadda waa uu baxsaday waxaana la sheegay inuu gaaray coosweyne sida ay tilmaamayaan xoga laga helay ilo deegaanka ah isaga oo qoryihiisii wata ayuuna deegaankaasi gaaray waxaanu hubkiisii uu ula tegay kooxda al-shabaab tani waxay caddeyneysaa shakigii jiray markii hore oo ahaa inay jireen xubno deegaanka ah oo la shaqeynaya al-shabaab fududeynayana weerarada maraka qaar ka dhaca xeryaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalooyin ka mid a gobolada dalka oo ah goobo ay isku hor fadhiyaan ciidanka xoogga dalka iyo kooxda al-shabaab ninkaan waxa uu baxsishadiisu imaaneysaa

ciidan kasta oo meel joogo gaar ahaan waxaa jira in ciidamada deegaanka ay ku sugan meelo kamid a dalka inay jiri karaan xubno la shaqeeya weli kooxda argagixisada al-shabaab iyaguna ay ku soo dhex darsadeen sida ninkaas hadda baxsadka ah ee cumar una baxsaday dhanka kooxda al-shabaab wuxuu aaday coosweyne halkaas ayaana la sheegay in ay kusoo dhaweeyeen xubno ka tirsan maleeshiyada al-shabaab hadaba ma jirto faafaahin intaasi ka badan oo ninkaasi laga heli karo hase yeeshee waxa ay tani ay caddeyn u tahay inay jiraan xubno la shaqaynaya weli kuna dhex dhuumaaleysanaya ciidamadeena iyo kuwa deegaanka waxay waraaraya warbixinaha ka soo kordho mar walba iyo deqed kasta halkan an idinkula soo wadaagaya idinkuna isha ku haaya boggegan axmed saciid axmed waa mahadsantiin saaxbeel